ma xaji kartaan marka maxaa haray Soomaalida dabana la oran maayo ma shaahadan kartaan xujaaji marka xarabka taagnayd in iyagana loo hanjabo oo la yiraahdo waxina qaran dumis oo wadankaba ku soo noqon maysaan assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kulanti wacan oo wanaagsan ciid mubaarak ciid mubaarak een sidee looga ciiday magaalada Hargeysa macnaasi aan inaba caadi ahayn oo qurux badan lana mid ah sidii looga ciidi jiray ee looga bartay maasha Allah een waxaan bartan ku hayaa Sheikh Arab oo kamida culimada ugu waaweyn ama macallimiinta ugu waaweyn culimada magaalada Hargeysa ama Soomaalida baan oran karaa macnaha Sheikh raadayalsan karo maaha macnaha waa Sheikh weyn oo caalima Allah barakeeyo cimrigana ha u barakeeyo een amalka iyo magaranaysa diinta oo wadana Allah u barakeeyo dad badan buu ku anfacay anagana dadku waa nagu sii anfaca Allah ka dhigo een wuxuu ka qudbadeeyay garoonka weyn ee stadium ee Hargeysa maxaa ka jira Sheikh Dir iyo culimada baxday ee maqan waa xaj iyo cumro ee cumrada aaday ee maanta cumrada taagnay ay soo cumreysanaysay in loo hanjabay amabase sidoo sheegayo loo diiday inay tagaan hadday yimaadaan in la xirayo bal hadalla badan uu ka dhawaajiyay ayaa jira oo aad u qabsaday baraha bulshada wajiyo kala duwana dad badan ay u qaateen oo doonaya bartan inaan dugla wadaago sheekhana ila dhageysataan bal waa kane ila dhageysta xujaaji markaa xarabka taagnayd in iyagana loo hanjabo oo la yiraahdo waxina qaran dumis oo wadankaba ku soo noqon maysaan ilaahay miyaanu na maqlayn ilaahay miyaanu na arkayn muwaajib ilaahay baa la ishor taagaya maxajki ilaahay baa la ishor taagaya shalay baynu arkay nool lahaa soomina waxaynu arkay iyadoo lahaa masaajidaha gelina oo taraawiixdii la maartay la carqaladeenay oo iidii laynoo diiday haddii ilaa markii koronuhu jiray waa tii laydhima iidi kartaan marka taraawiix ma tukan kartaan ma soomi kartaan ma xaji kartaan marka maxaa haray Soomaalida dabana la oran maayo ma shaahadan kartaan waxaan ina haystaa waa maxay walaalayaal miyaan islaamina haysan dawladeen miyaan dawlad islaam ahayn horta qof kasta amalka uu markaa hayo waa uu ku adadag yiwan u aaminsan yahay amalka ay hayaana waa camal wanaagsan waana camal mudan in lagu adadkaado oo la xajiyo oo lagu duldhito siyaasiga saas leeg fanaanka saas leeg laakiin diintu waa camalka ugu wanaagsan ee in lagu mitido oo lagu dhinto ugu mudan waxa weeye waxay ka hadlayaa uu sheekhu sheegayaa in dadkii cimrada u taagnaa loo hanjabay waxaa jira culimo aad ugu agdhow anigu markiiba sawirtay waxaa ka mid ah Sheikh Dir iyo culimo kale oo aad badan oo baxday oo maanta cimrada u taagnay ma laga yaabaa iyaga la garaacay ama lala hadlay oo loo hanjabay oo ay u sheegeen kulli sheekh ma oran karo been buu sheegayaa culimo ka agdhownaan waan ogahay oo xajka ku maqan oo cimrada u taagan marka aan ku soconno balaad dawladdu waxay ka baqanaysaa miyaan ahayn dawladda amarka ilaahay qaadanaysaa miyaan ahayn mucid kale amraysa meel kale laga amraya meel kale laga dawar laynaga darawalinaya halkee baasi laynaga ayaa laynaga haysta halkee halkee walaalayaal waa ogtihiin fusuqa in la fasaxay fusuqa in la fasaxay oo khayriye loo sameeyay oo lagu tumanayo habeen iyo maalin hudheeladeen in laga tumanayo oo la wada fasaxay oo wasiir ka hadlaya aanay jirin oo madaxweyne ka hadlaya aanay jirin meelo badan baa jira been maaha oo aad fara badan aynu garanayno aynu kow laba saddex afar oran karno oo aynu naqaano qaaci jiwi bedelasho welibana jimcaho kale iyo habeen aad u qurux badan ah oo looranayo habeenkii waa waa jimce waa baadhi looranayo lagu soo qaraxaysto ayaa jira waa runtii marka aanu ku socono balada cid kale ka hadlaysaana jirin waa waxa ciqaabtayna haysataa waa fusuqa dhacaya fusuqina waa la fasaxay diintiina waa la isor taagay muxuu noqonayaa marka arrinku muxuu walaalayaal noqonayaa soo ciqaab maaha waxaynu sugnaa een horta mid baa jirta meelaha uu sheegayo sheekhu uu leeyahay waa la fasaxay waa meelo caadi ah oo si fiican wax looga wato oo ma garanaysaa hawlahooda dee
dheeriga habeen walba ay ka dhacday fanaaniintu loo kala xushaba loo kala tartamaba dhalinyaro aada u fara badan baa jirta oo meelaha ku bartay jaashka si loo jaajaaso oona karna dhalinyarada way mujahabaabiyeen waalidiintooduna de kolle way daawadaan way fiirsadeen wiilkoodii oo meelaha ka bax ka baxday ayay isku qalqalloocinaya marka meelahaasi dhalinyaro badanna way halaabisay dad badanna balwad bay u noqotay aada u foolxun oo camal ahaan iyo lacag ahaan iyo waqti ahaanba ay ka cunaysa marka meeluhu ka hadlaya sheekhu waa meelaha uu leeyahay waa la fasaxay halka la diidayna waxa weeye cimradii oo la yidhi xajka ama sacuudiga lagama tegi karo soomaalila haye soo ciqaab maaha walaalayaal soo cadhaal maaha ilaahay ha loo toobad keeno war dowladdu waxay dowladu tahay inay dadka diinta u ilaaliso ugu horrayn inay diinta u ilaaliso walaalayaal hadday diintii baabiisa maxay dowlad ku tahay hadday diintii baabiisa maxay dowlad ku tahay hadday xajkii diiday oo soonkii ay carqaladaysay oo masaajidii ay carqaladaysay oo meel walba haddii la yidhaahdo la carqaladay maxaa hadii diintii loo soo jeesto la baabiiyey oo aan la ogolayn dacwad socotaan la ogolayn maxay noqonaysaa arrinku muxuu noqonayaa walaalayaal oo fusuqii oo dhanna la fasaxay fusuqii oo dhanna la fasaxay walaalayaal oo ay ku leeyihiin maxkamaduhu marka la soo qabto dadka marka xumaha samaynaya xeerba uma hayno xeerba uma hayno ee korena liwaadka xeer uma hayno haddii la soo qabto haddii la kuwa xumaan kaloo fusuqa samaynaya kuwa ilaahay caayiya diinta caayiya waxay odhanayaan waxba uma hayna bay odhanayaan walaal waa qalad weeyaan waxaasi walaal diinta in la ilaaliyo wey dowladdu waxay ilaalinaysaa diinta iyo nafta iyo maalka iyo sharafta intaasay u xil saarantay intaa hadday ilaalin weydo hadday intaa ilaalin weydo dowladba noqon mayso waxba ma tarayso waxaynu maqlaynay iyadoo la leeyahay xujaaji waa qarandumis walaalayaal haddii xaaji ilaahay soo xajkiisi soo gutay oo markaa wafdi ilaahay ah oo ilaahay subxaanahu watacaala wafdigiisii ah haddii la yidhaahdo waa qaran ku duminaya qaran muxuu ku dhisnaanayaa markaa qaranku ma durbaanka iyo heesaha iyo wuxuu ku dhisnaanaya iyo fusuqa ayay dowladdu ku dhisnaanaysaa sidaasaa ma taasay ku dhisnaanaysaa waqtigii asalan baa loodhan jiray qarandubis asalan baa loo yaqaanay qarandubis sidii loo lahaa siday dowladdii hore qarandubis u lahayd miyaana qarankii soomaaliyeed oo dhammi dumin sheekhu aad buu horta u murardilacsan yahay waay wax badan buu kolley ogyahay waxa uu sheegayaana kamida ee kamida uu leeyahay dad cimradii u taagan ayaa loo hanjabay oo la maagay oo layidhi ma soo noqon kartaan mana iman kartaa haddaba culimmada tagtay uu sheekh dirir kamid yahay ee xajka ku maqan somalilan waxay xadhigga u jartay xaggii diyaaradaha iyo tigidiiba sacuudiga haddaba dadka xajka aaday madaarka intay ka dhoofeen sacuudiga dekama dayi karaan oo waayo xadhiggaaba loo jaray haddaba dadkaasi halkay ka tegeen waxay qaar ka tegayeen dii halkii uu qof waliba islewood ka gaari kartaa ama ha noqoto jigjigeynuu ka duulo ama ha noqoto golow weynuu ka tago in qof shicibi waajibaad saaran qof kastaana uu jecel yahay anaad jecel xitaa anaad jecelin waalidkiiga geeyo walahi habeen ugalamaanta ahayn marka qof waliba halka ugu dhow islewood ka tegi kartaa oo waad ku aadi kartaa buu u marayaa lugna ha noqotee da ha la furay dad baa u lugayn lahaa wallahi maanta haddii halkaa lugtaa la furo oo saa cagta u maari lahaa dhexda haddaad ku dhimato maxaa tahay qof khayr u socday baa tahay ee ayadda jannada inuu geeyey ma garanaysaa inagoo da wanaag iyo khayr u ordaynay marka waxa weeye in diinta siyaasad la geliyo ma qurux badnaa siduu sheekhu ka hadlay wuxuu ka hadlay wax weeye waxay qaranku dhisan yahay waa ducadayada waa siduu sheekhu u dhigayo hadalka u dhigayo waana runtood ducadooda ayaynu ku taaganay alla culimmada ha inoo daayo kuwii hadalladooda qaatana allah inaga dhigo waxaan odhan lahaa siyaasiyiinta ama cid kastoo mas-uul ah diinta yaan la siyaasadayn xajku waa wax ina wada saaran waa wax ma garanaysaa waajib inagu wada ah qof kastaana hadduu awoodo uu doonayo inuu tago in laga hor istaago ama laga arqaladayaana ma qurux badna aad baa umahadsantihiin aad baa idin jeclahay dadka u qaatay meelo kale ee leh somalilan oo diintii laga joojiyey somalilan oo culimmadii lagu xidhxidhay hadday taasi dhacdo waa rogmad waa baaba waa ba waa jab waa foolxumo waa ceeb waa diinka bax boqol waxbay noqonaysaa marka ma jirto culimo lagu laayay iyo culimo lagu xidhxidhay iyo diin laga diiday somalilan mid ma jirto waa dad islaama laakiin khilaaf dhex maray labada xukuumadood dhexdooda ayaa waxa uu keenay
إنه ساميو صعدالكي صعدالكي وحجكينا صور راعي تينا عن لغا فير سنين ويدح مرتي مركا قدارها لغا صحان باران لها أدبو ماستين أدبا يديتش علي انتين مغال مغالك وحكم الدوننا وحن يديكي تغينا سيدا أيو أمانا الله.